السلام عليكم سعد كسود دبا جنال كين فضلا نضع جنال كعزو تاع سبسكرايب سار سوق الموقع الكلاي سار اسعبت موقع لكم انت ما روحا وحر بينا قوش روحا غوز غوز كي كوهات يمسل كولا لها اي حلقة دي سودني شنات اي غوز غوز كي لابد وصوب حي حليتو اي حلقة سودني شنات لابد غوز غوز كي ناسكو قبتو سوق لاتن حار بينا اي سو قد بيو اين warbixinooyin u dambeeyay ee muslimka walaalaha ee soo qaadatay in isbuucaan aan diin muslimka la soo siidayn doono iyo hadaan la soo siidayn doonin labadaba in ku soo dhawaada muqaalka fadlan asxaabta cusub waxaan ka xusnaa inay jinaaga subscribe saaraan asxaabta kale ee horna la joogtay waxaan ka xusnaa inay ayagana soo qaadato muqaalka like tan saaraan soo qaadatana wixii fikir ay qaban ee comment tiina ugu soo wadaagaan ku soo dhawaada barnaamijkeena maanta goos goos kore markii aad diyan ka bilaawno waxa uu ka bilaabanayaa gabadhii ML ahayd oo isbitaalka la keenay sidoo kale tan Umar iyo Asiya oo wada uunay ugu dambeyn in ninkii dhaqtarka ahaa ayaa markii uu ka soo baxay qolkii saalada ayaa waxa uu sheegay in gabadhani aad u nasiib badan tahay ayna ka badbaaday xabadii oo ay hadda caafimaad qabto Asiya iyo Umarna aad ay u farxayaan labadoodana waxay ku farxayaan warka loo sheegay dhanka kale Umar ayaa waxa imaanaya iskuulka isagii ML la socdaan soo qaadatay Abubakarski reer Iran ugu dambeyn gabadhii Berika ayna ABK ahayd waxa aad u soo dhaweynayo saaxiibkeeda Berika ahaa waxa uu habsiinayaa iyada soo qaadatay waxa meesha taagan Harika iyo Oljan dhanka kale Rasuul Oskay iyo Suzanne aad ay isu soo dhaweynayaan gaari ayayna isla saaran yihiin dhanka kale waxaan la tusayaa gabadhii ABK ahayd iyo hooyadii Shangul oo wada joogan soo qaadatay aad isku waxnaagsan oo hadalla cara la isdhaafsanaa dhanka kale iskuulka ama maamulka iskuulka ay waxa u dhaxaya bir waxa jirta dhacdo taasoo ah in ardayda oo dhan ay sameyn doonaan wax loo yaqaan ama dhar ciidan ay soo qaadan doonaan xalfadaasi ama dadadaas oo lagu talgaray in ardayda tabartooda ku soo bandhigaan dhammaan meesha ay way joogan ardaydi wayna baashaalayaan Oljan dhulka ayuu jiifaa harikaan way kor taagan tahay oo soo kacaya dhahaysa in gabadhii yareed ee ML ahayn waa isoo badbaaday waxaana la keenay qol aad u qurux badan kaasoo ay idin joogtay waxaan u imaaneysaa naagta Shangul ee gabadhii ayaa Shangul markay u maado waa ay ku farxaysaa xaaladda ay ku sugan tahay soo kaleetana waa ila yaabaysaa ayadoo waxba ka soo arkin ugu dambeyn xalqadii gosgoski koowaad meeshaas ayuu ku dhamaanayaa markii aan u gudubno gosgoska labaad waxa uu ka bilaabanayaa qoyskii ee cusba ee gabadhii ML ahayd xabalda ku dhufteen ayaa ML u maanayaan iyagoo wada joogan supermarketka dhanka kale gabadhii ama qoyskii ayaa waxa ay ku dhahayaan annaga waxaan hadda iyo waxay ka dambeeyo family kuwaas oo mar walbaba iskaga mid noqon karo soo kaleetan aad isku wixiis qabo markaan waxaan nahay hal family ayaa dhahaysa naagta gabadhii Asiya ahayd iyo Umarna aad ay ugu farxayaan waa inay soo dhaweynayaan hore waxaa loo malaynayaa inay diidayaan laakiin markaan waa ay soo dhaweynayaan dhanka kale Berik waxa uu saaxiibadiisii qaanayayd ku dhahayaa iyagoona sidee tahay ayadan waa ay u dhawaal cadeynaysaa dhanka kale waxaan la tusayaa Rasuul Oskay iyo Suzanne oo meel wada joogo taasoo ah carwo dhar taasoo Suzanne isku soo barabeynayso dhar istoolkooda kala duwan yahay Rasuul Oskay waxa uu dhahay aad ayay u qurux badan tahay dhanka kale naagtiina baad ee waxa ay sameynaysaa isku dir taasoo ay ka dhex abuureyso Rasuul Oskay iyo Suzanne maadaama ay isu rabin in Suzanne ay lacag hesho nabadna waxa ay dhahaysaa waxay u tageysaa naagtii Suzanne uu qabay aadhe Rasuul Oskay uu qabay waxayna u sheegaysaa in ninkeeda uu haasaaw la sameynayo gabadhii Suzanne aad ayay ugu xanaaqaysaa beerka hooyadiisa wayna ka caroonaysaa dhanka kale ayagu xalfad joogan xalfadaas oo ay ku wada sugan yihiin nabad iyo caakif Rasuul Oskay iyo Suzanne ayaa waxa ay imaaneyso Rasuul Oskay xaaskiisii hore ee lagu magacaabo Ayla meeshka markii ay soo gasho ayaa meeshu dhan wixii joogay isbedelayaan hal mar ninkii caakif ayaa soo jeesanayo afka ayuuna qabsanayaa naagtii Aylaam ahaydna waxa ay soo kor istaagaysaa gabadhii Suzanne ahayd iyadoo wilib iyadoo caraysan Rasuul Oskayna waxa uu fiirinayaa Suzanne isagoo oo la yaaban waxa meesha ka dhacaya Rasuul Oskay waxa uu imaanayaa xafiiska Suzanne xafiiska ayaa imaaneysa wuxuuna dhahayaa aniga naagtaas waan guursaday waxna ma ka qaban karo soo kaleetana aad ayuu wax maaneysa dhanka kale ninkii caakif ah xafiiska ayuu soo galay isaga soo kaleete caakif in waxa uu imaanayaa Suzanne isagoo hadalla xun ku dhahay Suzanne ugu dambeyn waa xanaaqaysa waxayna dharbaxsho ku dhufanaysa ninkii caakif ah dhanka kale markii aanu imaano familkii ayaa waxay u imaanayaan Umar iyo Asiya iyagu uu ku dhahay markaan waxa la gaaray xilligii aan bixileen ee fadlan soo baxa ayay dhahayaan ayagoo oo rabaan inay gurigoodii cusub ay geeyaan dhanka kale Asiya
in waxay ka aqbaleysa amaba waxay dhahaysa in waan raacayna. Sidoo kale tan Umar meesha ayuu joogaa in ugu dambeyn suusayna qaybtii labaad isoo kale tan halkadii suudanishanaad goosgooskeedii labaad meesha ayuu ku dhamaanaya oo ah qoyskii emel xafada ku dhuftay oo dhahayaan waan wadane waa israacayna maadaama tikidi ma familyan anaga. Markii intaas ay dhahaan wax walbana meesha ayay ku cadaanayaan. Dhanka kaleete xalqada soddon iyo shanaad goosgooskeeda labaad run ahaantii waxa uu ahaa goosgoos aas u xiiso badan maadaama naagtii Suusaan ahayd iyo Rasuul Oskay ay isjeclaadeen amaba ay xiriir sameynayeen. Gabadhii Eylam ahaydna ay ku ogaatay. Markii Eylam ay ogaatayna waxaa meesha sirtii sii fashashay naagtii nabadeed. Ugu dambeyn ayada oo kusoo dirdirtay Eylam Rasuul Oskay iyadoona ku tiri Suusaan ayay xiriir wadaagayaan. Eylamna meeshaas ayay ka xanaaqday. Waatii ahor u soo shaqnabo Eylam waxay weerar ku soo qaaday Rasuul Oskay iyo Suusaan oo wada caweynaya maqaayadna kor fadhiyaan. Soo kaleetana maqaayadahaasi ay joogaan Caakif iyo Nabahad. Dhanka kale waxaa la filayaa in qishkaasi ay soo siisay naagtii Nabahadeed taasoo u soo tilmaamtay in meesha ay yimaadeen Rasuul Oskay iyo Suusaan oo wada socdaan. Ugu dambeyn xalqadii meeshaas ay ku dhamaanaysaa. Asxaabta markii aan u imaano musalka walaalaha goormee la soo sii deynaya. Musalka walaalaha sida hore u ka sii jirnay ama hore u aqaani jirnay musalka walaalaha goosgooskiisii koowaad iyo goosgooskiisii labaad waa ay soo baxeen oo hadda waa wada daawanay. Goosgooskii koowaad iyo goosgooskii labaad waa tii hadda aniga soo falanqeynay. Mar walba oo goosgooskii koowaad iyo kan labaad lisoo wada raacsii weliba habeen hore oo ahayd habeen qamiis ay soo gelayso musalkan uu caawa ku egyahay sibti axadna laga nasan doono musalkan laba maalin laga nasan jiray oo qamiisna lasoo geliyey goosgooskii labaad waxay cadeyn u tahay in musalka walaalaha habeenkii sibtida ah uu soo bixi doono xalqada soddon iyo shanaad si ofishiyaal ah. Waa markii aan qiimeyno xaaladihii hore musalka loogu soo dhaqmi jiray iyo siday u shaqeyn jireen reerka DSLR amaba shirkadda ATV booliskaas ayuu ku dhaqmi jireen. Markii ay soo sii deeyaan musalka labadiisa goosgoos markii ay soo deeyaan kadib ayay soo deyn jireen xalqada u dambeyso amaba xalqada oo fuul ah. Marka hadda waan daawanay goosgooskii koowaad iyo goosgooskii labaad iyo xalqada soddon iyo shanaad maadaama aan daawanay habeen dambe waxaan sugeynaa in goosgooskii soddon iyo shanaad amaba xalqada soddon iyo shanaad oo dhammaystiran inay soo sii daayaan soo fasaxaan. Run ahaantii isbuucaani waxaan ku rajo weynahay amaba loo badinayaaba in musalka walaalaha aan daawan doono hadduu Ilaahay idmo. Dhammaan asxaabta oo halkan nagala socoto oo musalkan la xiiseeso hadday rabaan in musalka soo daawadaan waxay ka daawan karaan asoo afturki ah oo live ah ATV habeen dambe waqtiyada dambe 6 saac ilaa 7 saac ay daawan karaan. Inta kale hadday xalqad soo baxdan insha Allah waxaan sameyn doonaa waa soo falanqeyn doonaa xalqada soddon iyo shanaad oo waxaan ka soo diyaarin doonaa falanqeyn aad u muhiim ah maadaama xalqada soddon iyo shanaad aad u xiiso badan weliba goosgooskeeda labaad aad u xiiso badnaa. Musalkan writing kiisana kor ay u kacay oo markii loo firiyey laakiin inkastoo oo musalka xiisihii loo qabay oo aad u beelay maadaama laba isbuuc uu hawada ka maqnaa dadko dhan aad ayay u xiiseenayaan inay musalka dib u daawadaan. Ugu dambeyn falanqeynteeni caawa oo goosgooskii labaad iyo goosgooskii koowaad xalqada soddon iyo shanaad ee musalka walaalaha meeshan ayuu noogu egyahay. Soo kaleetana habeen dambe waxaan rajeynaynaa in xalqada lasoo gelin doono isagoo live ah qofkii raban inuu daawado ATV oo kasoo daawan karo. Asxaabtu waa mahadsantihiin.